كل واحد وقت في نما على سيدا ميديا فلان هذه أنا قرأت سبتها سويسكرا بتاع رقم بيل كفرد داو وركي وقدم بي هو في نما أي سبدي سوق اللي سوق لبحث أي شيء نصه صعد فضلا للجو مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسم قرال كفيل الصوماء عليا كصوب حوامد عطاه أوبر إسكو قريسة سلام مركز سنة سوى الأبه دلي مدحوين فرماجة أدنى أتاجر هذا الكيك سوي الرئيس وزير قيرة جاميها حسب جود الجر عبد الرحمن عبد الشكور ورسم أهنا مشرح حلك أتاجر لا بكون يكوي لبعتنك يا سود ويا هذا الكي حالة سوي ري رئيس الوزراء الصوماء عليا رئيس الوزراء حسن علي قيرة أها إن يسنجر وحمد كردين أهي دور شرا أي كرد عيسو حلقي لاقو تلاجلي وحن سود وينينا جوانك الحكومة madda ee aha in doorasho la isku raacsan yahay ay xilligeedu ku dhacdo waxaana kala bogaadinaya hadalkii raisul wasaaraha ee aha in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay lagana fogaado in lagu shaqeeyo fikir ku saleysan muddo kordhin sida uu sheegay muddo kordhinna waxay horseedi kartaa qalalaasa siyaasadeed mid amni iyo mid dastuuri ah waxaana ugu baaqaya gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ku fakaraya muddo kororsiga in ay deegaan doorashadooda aadan dadkoodana ku kalsoonaadaan ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hase ahaatee hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliilay mowqifkii madaxweyne farmaajo ee ku aadanaa doorashada oo uu ku tilmaamay mid caato ah oo boor isku qaris ahay isagoo qoraal kale oo uu soo saaray ku yiri sidatan waxa isweydiin mudan ayuu yiri waa ayuu cidda uu isleeyahay madaxweyne farmaajo waad siri kartaa mar haddii inta siyaasadda ku howlan iyo inta falaqaysaba ay si fudud u fahmi karaan farriinta isburinaysa ee baaqa katabatuurka ah ee madaxtooyada ka soo yeeray madaxweyne bal iswaafaji muddo kororsi ma ogoli laakiin shan bil gudahooda ayaan doorasho qof ii cod ahi qabanayaa isqancin iyo wadatashi ayaan rabaa iyo la hadli maayo dowlad goboleedyada iyo saamilayda kale ee siyaasadda doorasho dastuurka waafaqsan ayaa doonaynaa iyo waa in la meel mariyo sharciga doorashooyinka oo ah 4.5 digaya qoraalka filla Soomaaliya kasoo baxay waa mid caata ah boor isku qaris ah waaciyi waa ka bariye waana laba canleyn ludda jecli lafta jecli ah laguna carqaladaynayo go'aankii golaha wasiirada haddii si kale loo dhigo waa muddo kororsi labis cusub loo soo xiray waa riwaayada soo saaraheeda farsamo xuma yahay ayuu yiri musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame soomaalida waxay ka sugaysaa madaxda maamul goboleedyada ku shirsan dhuuse mareeb in ay mowqifkooda caddeeyaan taageerana cidda muddo kororsiga diidan ogol doorasho xilligeeda ku dhacdo iyo talo wadaag saamilayda siyaasadda qayb ka tahay ayuu yiri musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee dhimbilo ayuu kusoo tuuray madaxweyne farmaajo isla markaasina shalay hadalkii kasoo baxay madaxtooyada oo ahaa in ay ku taageersan yihiin hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare qeyre ayuu si kale u fasiray musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isla markaasina sheegay in filla soomaaliya madaxweyne farmaajo wixiisa ay tahay boor isku qaris dhinaca kale dib u dhac ku yimid shirkii dhuuse mareeb iyo sababta oo lasoo bandhigay waxaa maanta dib u dhac ku yimid shirkii madaxda maamul goboleedyada oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudug maanta oo jimco ahi sida ay ogaatay warbaahinta shirkaasi oo maanta ka furmi lahaa dhuuse mareeb ayaa u baaqday kadib markii madaxda maamulada dalka ay isla qaateen inay maanta noqoto nasiimo maadaama ay qaarkood shalay tageen magaalada goor dambe isla markaasina aad u daalanaayeen kulamo gaargaar ah ayay madaxda yeelan doonaan caawa iyadoo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor wufuuda u sameeyey martiqaad si kala gooni ah isla markaasina dhammaantoodba maanta la arkayay ayagoo halkaas ku qadaynaya magaalada dhuuse mareeb ayaa la ciirciiraysa wufuuda ugu badnee ee ay horkacayaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta waxaa si aad loo adkeynay amniga ama loo adkeeyay amniga magaalada dhuuse mareeb shirka madaxda maamul goboleedyada oo uu marti geliyey maamulka galmudug ayaa si rasmi ah u furmi doono maalinta beri ah oo sabti ah waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa doorashada dalka ee 2020-2021 iyaga oo meel adag iska taagi doono muddo kordhin la sheegay inay waddo madaxtooyada filla soomaaliya sidoo kale waxaa shirkaasi lagu lafaguri doonaa xiriirka hoos u dhacay ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo weliba xiisadda ka dhex aloosan muddooyinkii u dambeeyey waxaana lagu wadaa in shirkaasi laga soo saaro go'aamo xasaasi ah oo ku aadan doorashooyinka mowqifka ay ka taagan yihiin maamul goboleedyada dalku iyo arrimo kale oo la xiriira dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo qada sharaf u sameeyey maanta isla markaasina halkaas ku baashaalaya maanta oo jimco ahi madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor oo marti geliyey shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kulan qada sharafeed ahay casiriye ugu sameeyey xarunta madaxtooyada galmudug kulanka qadada ayaa waxaa barbar socday shir gaar ahi oo ay ugu hadlayeen furitaanka shirka iyo ajendaha oo la isla gartay in beri uu si rasmi ah ugu dhaco magaalada dhuuse mareeb maanta ayaa la filayay in
shirka uu furmo balse dib u dhaciisa lagu sheegay go'aankii shalay golaha wasiirada ka soo baxay ee ku aadanaa in la aqbali doono dib u dhacdo in la aqbali doonin dib u dhaca doorashooyinka iyo muddo kordhin ay sameystaan hay-adaha dastuuriga ahi. xisbiyada mucaaradka ee madasha qadaran oo digniin culus siiyey madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare kheyr isla markaasina sheegay in marnaba aysan aqbalinin in doorasho waqtigeeda dib laga mariyo. si kastaba ahaatee war saxaafadeed ay shalay soo saareen ayaa idi hayna madasha xisbiyada qaran ayaa madaxda dowladda federaalka soomaaliya uga digtay muddo kororsi iyo wax kasta oo keeni kara dib u dhac doorasho ku yimaada xilli ay muddo yar ka harsan tahay doorashooyinka dalka isla markaasina saasaanteeda aysan muuqanin laakiin marnaba ay aqbali doonin in waqtigeeda dib loogu dhaco. madasha oo shalay yeelata shirka toddobaadlaha ahaa ayaa diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka iyo shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka furmaya magaalada dhuusamareeb ee maamulka galmudug isla markaasina halkaasi gebi ahaanba shirkoodi ugu socdo. kulankaasi oo uu qabsoomay qaab fogaansho arag ah ama muuqaal ah ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha madasha xisbiga qaran sheekh shariif sheekh axmed iyadoo lagu falaqaynayay muhiimadda ay xilligaani leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho aan muddo dhaafin isla markaasina laga wada socdo oo loo dhan yahay geeddi socodkeeda oo ay qayb ka yihiin danleyda siyaasadda ama saamilayda siyaasadda. sidoo kale madasha ayaa ka digtay in xilligaani kala guurka ahi ay madaxda dowladda federaalk soomaaliya ku kacdo wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo kala fogaansho siyaasadeed. madasha ayaa si cad u taageertay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka uga furmay magaalada dhuusamareeb iyada oo soo dhaweysay wadahadal kasta oo keeni kara ama isfaham iyo laga fogaado qalalaaso siyaasadeed isla markaasina wax kasta oo keeni karan laysku soo dhawaado ama isfahmaan isoo dhaweynayaan. waxayna ugu dambeyntii xubnaha kulankaasi ka qayb galay ay bogaadiyeen dadaalada muddooyinkii dambe ay madaxda madasha iskugu soo dhaweynaysay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf aad u xoogan isla markaasina ay xalinayaan filla soomaaliya waxay xalin waayeen ayay iminka xalinayaan madaxdii hore ee dalka soo martay waxaana aada isku khilaafsan guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal oo filla soomaaliya daabacsan iyo cabdi xaanshe oo aqalka sareha isla markaasina dalka uu doonayo in ay doorasho ka dhacdo isla markaasina khilaafkooda halkaasi doonaya inay gebi ahaanba soo xaliyaan. dhinaca kale kulamo gaargaar ahi oo ka dhacaya dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeya ayaa kasoo baxaya. madaxweynaha galmudug axmed cabdi gaari qoorqoor ayaa xalay ku booqday madaxweynaha hirshabeelle doctor cabdi waari hoyga uu magaalada dhuusamareeb ka degan yahay iyadoo booqashada ay ahayd salaan iyo kala warqaadasho. waxaana kulanka madaxweynaha goobjoog ka ahay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa xalay dhuusamareeb ku booqday madaxda dowladaha xubnaha ka ahi dowladda federaalka soomaaliya uu marti geliyey magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug. waxaana xalay ka dhacay kulamo gooni gooni ahay oo loogu diyaar garoobayo shirka madaxda dowlad goboleedyada ee la filayo in ay saacadaha soo socda ay ka furmaan maadaama xalay gelinkii ama shalay gelinkii dambe ay yimaadeen isla markaasina xalay oo hoygiisa ku booqanayo qof kasta. madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa si kala gooni gooni ahay ula kulmay madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya uu marti geliyey kuwaasi oo shirka ka qayb geli doona. madaxweyne qoorqoor ayaa kulmada madaxweynaha kulanka madaxweynaha hirshabeelle doctor cabdi maxamed waare iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdi casiis xasan maxamed lafta gareen isaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan qabsoomidda shirka isla markaasina hordhac u ahay wasiirka arrimaha gudaha ee puntland maxamed cabdiraxmaan dhamacad ayaa sheegay in shirka uu qabsoomi doono jimcaha oo maanta ahi isla markaasina ay sidoo kale dhici doonaan shirar gaar ahi. wasiirka degedaha galmudug saabir nuur shuuriya ayaa dhankiisa sheegay inay u diyaar garowday galmudug qabsoomidda shirka sidoo kalena ay rajo ka qabaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. maanta ayaa si toosa ay isku hor fadhiisan doonaan dhammaantood. dhinaca kale maxaa lagu xaliyay ciidankii dhowaan ku dagaalamay aagga madaxtooyada ee hirshabeelle ee jowhar? wararka aanu ka helayna magaalada jowhar ee maamulka hirshabeelle ayaa sheegaya in xal kama dambeys ahi laga gaaray ciidamada dhowaan dagaalka ku dhex maray aagga madaxtooyada maamulkaasi ee jowhar. saraakiisha booliiska hirshabeelle ee maamulka gobolka shabeellada dhexe iyo taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa ku guuleystay in xal laga gaaro ciidamo kala daabacsan booliiska hirshabeelle iyo kuwa madaxtooyada maamulkaasi oo ku dagaalamay aaggaasi. jenaraal axmed maxamed dereedisho taliyaha qaybta 27aad
ciidanka xoogga dalka oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in gacan bir ahi ay ku qaban doonaan askarigii ka qayb noqdo dagaalo oo ugu yeeray kuwo qabiil, isla markaasina marnaba ay aqbali doonin. Taliyaha ciidamada qaybta koowaad ee dowladda ugu hanjabay taliyaha ayaa ciidamada qaybta ah kuwa dowladda ugu hanjabay inay maxkamad ciidamada qalabka sida ay horgeyn doonaan askari kasta oo ka qayb noqda dagaalka noocaasi xilli xal laga gaaray midka aaga madaxtooyada Hirshabeelle. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xaandow iyo Cismaan Maxamed Baare, guddoomiyaha maamulka magaalada Jowhar, iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si nabdoon ay magaalada ku wada joogaan labada ciidan.